كلهم كانوا يكقب قليين تلياش عيدا كقلب كسيدة الصومالي وسير ركدر سند ولد الصومالي سيدة وسير كأمن جاي وسير كورفافنتا يا لوكا هلاي حالة دامان اي دلكا وقهرين وحاقوب تكه اللي وسير كأمن جاي دولة الصومالي محمد أبو كرسلو دعالة وحاون الشغين اي دوان وسارد أمن جاي صار دونتو ليسيكو قريهين قار كميدا قناعصد الصومالي دو الشغي اني لعقا عن شورها السيان الشباب وحتى لاب الشرعي وافق سن لغاذا يعيد كستو oo urrada argagixisada ah u aqoonsato maamul jira sida inay u xukuntaan waa la soconaa dad badan Soomaali ah oo xukun tago kuna qanacsan xukunkooda arintaasna waa mamnuuc qof uu aadi kar xukun ma jirto sidoo kale qof la shaqeyn kar ma leh sidoo kale waxaan rabnaa hay'adaha isgaarsiinta in halkan ugu dirno go'aanka golaha wasiirada ay gaareen waa mamnuuc inay u xawilaan lacagaha sida EVC Balaska, SAT, EMAL, iyo inta kale oo jirto. Iyadana sidoo kale waa mamnuuc inay wadada argagixisada ay hoolaas u fududeeyaan. Waxaan rabnaa sidoo kale bangiyada xawaaladaha ayagana waa ka mamnuuc inay xiriir la sameeyaan ee lacagaha u qabtaan ama ay akoonadooda bangiyada ay u hayaan. Waa mamnuuc, waa go'aan dowladeed. Marka arrintaas waxaan rabnaa markii wareegtida Prime Minister ay soo baxdo in sidoo dhaqsaab badan la fuliyo go'aankaas. Waxaan kaloo ogsoonahay dadka Soomaaliyeed ee jooga Soomaaliya oo dhan gaar ahaan Muqdisho inay u tagaan si ay lacag u soo bixiyaan Tooraboro iyo Bariida iyo meelo kale ay ku nool ay degan yihiin nimanka Al-Shabaab waa mamnuuc cid lagu ogaadin talaabo sharci ah laga qaada hadduu Ilaahay raahdo. Waxaan rabaa kaba dambeys arintan waa go'aan ay gaareen golaha wasiirada. Taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Cabdullaahi Maxamed Cali Sambuloosha ayaa sheegay in ay la xisaabtami doonaan shakhsiyaadka taga degmooyinka ay ka taliyaan Al-Shabaab. Dabcan intaan dhiigbixilay waxaan loo qaatay in aan kulligeen hal meel aan ugu soo wada jeesano. Annaga waan naqaanaa qof kasta lacagta la saaro laga qaado. Waxaan haynaa caddeymo arrimahaas la xiriira. waxaan u yeeri doonaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed oo baadda bixisay hal qof qof waa u naqaana haddii la helaad waa arki doonaa. Dabcan wixii hadda ka dambeeyana cid looga dul qaadan doono ma jirto inay ku qanacsanaato xukunka Shabaab. Cid loogu aabiyeeli doonaa ma jirto inay u aqoonsato cidda canshuur siisa Shabaab micnaheedu maamul sharci iyo nidaam sharci u aqoonsata. ma laga yeeli doono haddii ilaah yiraahdo in ay Shabaab hoosna ay ka siiso ii sheeg maxaan ku dhaa canshuurta korna owliyaysay kaana dhigto. dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa waxaan si loo dhammaystiro hal meel waxaan looga soo wada jirto dagaalka dowladda ay ku jirtana gacan la siiyo. dhaqaalaha Shabaab la siinayo cudurdaar ma leh aniga siday ila tahay. waxaan garanaa marka isgaarsiinta bangiyada xawaaladaha in aysan lacag u qabanin u kaydinin u ganacsiinin u kala guushin wixii hadda ka dambeeyana qorshe dabcan waxaa jiri doona si dhow lagula socon doono oo xisaab la furan karo aysan jirin iyadoon dowladdu ogeyn oo xoolo la bixin karo aysan jirin dowladdu iyadoo ogeyn oo tallaabo dhaqaale oo la qaadi karo aysan jirin iyadoo dowladdu ogeyn cidda lagu qabtana ayadaa ka jawaabaysa. sababta saas loo yeelanayo inaan ganacsiga iyo dadka Soomaalida aan camburaynayna maahan waxay tahay naftiinna iyo maalkiina iyo sharaftiina inay nabad gasho ayaan rabnaa. taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Saacid ayaa xusay in maxkamad la horkeeni doono cidda ay ku caddaato inay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. wixii hadda ka dambeeya waxaa la fulin doonaa hay'adaha fulin doonaan sida sharciga waafaqsan cid kastoo lagu helo in la horgeeyo maxkamadda sharciga u leh. sidoo kale waxaan ognahay dhibaatada ay geystaan waxay u geysanayaan waa ganacsatada iyo ummadda iyo hooyada aan waxba galabsan. رودة عبد الحسن صومال نيوز تي في مقالة مقدشو